وأنا كسلام يا دمار شعبي كسومالي لان أو مالتن سويي وهان سلام يا هجان كا لبد هجان حسبي كوضني يا روسيا سياسة كا هل كان مانتا وظفر ليا كا يو وضني وحا صعب كسومالي لان تكور قبا يعني مدبي سكاشينيين هاول هاكراك oo golayaasha qaar ka mid yihiin iskaashigaasina sida shacabku ka warhayo wuxuu noqday mid miro dhala aan isleenay wuxuu badbaadiyay Soomaaliland wuxuu sabab u noqday in maanta ahir galaan doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland si loo soo xijiyo oo loo adkeeyo heshiiskaas ama iskaashiga labada hoggaan waxay isla qaateen inay sameeyaan si rasmi ah iskaashi siyaasi ah si loo hirgeliyo heshiiskaasna waa isla qaateen in la sameeyo laba guddi farsamo oo ka soo shaqeeya heshiiskaas iyo in la helo munaasabad weyn oo hawsha loogu soo bandhigayo shacabiga Soomaaliland waa isla garteen in sabtida ay guddiyadaas farsamo ay hawlgalaan hawshoodii inay bilaabaan iyo guddigaas oo noqon doona guddigii wada hadalka iyo farsamo iskaashigaas. Waxaan insha Allahu aanu ugu bishaareynaa shacabiga Soomaaliland in labada guddi ay soo iman doonaan sabtida iyadoo baallahan ay ka joogaan hoggaanka labada siyaasadeedka ka iyo xisbiga wadani. waxaan shacabiga Soomaaliland u rajaynayaa guul iskaashigaasina shacabiga Soomaaliland wuxuu keeni doonaa inuu ka badbaadiyo wax kasta oo ay ka baqayaan in doorashooyinka ay sortaagaan. waxaan rajaynayaa guushii Soomaaliland inay ku xidhnaan doonto iskaashigaas. iskaashiga waxa uu diyaaray inay kusoo biiraan urur siyaasadeed kale haddii la ka dhigo wamaatantiin dhammaantiin shacabiga Soomaaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargees, kadib dooro 0 oo xidhmada casriga ee Kaynaan. waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. macmiil waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah